kulanti waan oo wanaagsan dhigisteel meel kasto dinaga maqleysaan waa subax 4/18 bisha Janaayo sanada 2023ka arimaanu barnaamijka saaka idin kugu heenana waxa kamida shirki dib u heshiisinta koonfur galbeed oo galaya maalintii si labaad iyo shacabka magaalada Baydhabo oo ku rajo weyn in shirkaas uu guuleysto sidii umada reer koonfur galbeed ay u heli lahaayeen nabadgelyo waarta xootiga Baydhabo joogo intaas oo milyan ah ee bulshada ku nool jamciyihii wixii na qabsaday waxaan iloobi karnaa ma ahan waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo ee shirka oo hirgala baaritaan ay BBC da sameysay oo lagu ogaaday in xisaabta siyaasadda Nigeria ay lacag badan siinayaan dadka saameynta badan ku leh baraha bulshada ay ku wada xiriiraan si xog been ah ay uga faafiyaan dadka ay iska soo horjeedaan iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo walaac ka muujiyay qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Foos Ciid anigoo ah Aftaax Ibrahim Cagayrna in la socodsiinayo balse marka hore dhegeysteel ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed Mahadsanid Cabdi Fataax maxkamad ku taal dalka Filipiin ayaa wariyaha caanka ah ee dalkaasi Maria Ressa iyo shabakadeeda wararka ee Rabla ku weeyday dacwad ahayd inay lunsadeen canshuur dadweyne Maria ayaa sheegtay in eedamahaasi ay markii horeba ahaayeen kuwa siyaasadeysan iyo ku takrifal awoodeed oo dowladdu ay sameysay warbaahinta Rabla ayaa lagu dhaleecan jiray madaxweynihii hore ee dalkaasi xisbiyada siyaasadda ee dalka Nigeria ayaa la ogaaday inay si qarsoodi ah lacag u siiyaan dadka saameynta ku leh baraha bulshada si ay warar been abuur ah uga faafiyaan kuwa ka soo horjeeda iyaga sida lagu sheegay baaritaan ay BBC-du sameysay ka hor doorashada la filayay inay dalkaasi ka dhacdo bisha labaad ee sanadkan xisbiyada siyaasadda ayaa midkoodna ka soo warcelin codsi loo diray si ay uga soo jawaabaan natiijada baaritaankan xogiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisa iyo UK ay ka midaysan yihiin go'aankooda ah inay taageeraan Ukraine dagaalka ay kula jirto duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday dalkaasi Anthony Blinken iyo dhigiisa dalka UK James Cleverly ayaa si wada jir ah hadalkan uga sheegay kulan ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Mareykanka booliska Brazil ayaa sheegay in looga shakisan yahay inuu dhigay band la doonayay in lagu carqaladeeyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Brazil Luiz da Silva uu isku soo dhiibay booliska madaxweynaha Brazil ayaa tubaneeyo ka tirsan ciidamada ammaanka ka saaray xarunta madaxtooyada waxa uuna sheegay inuu xididada u siibi doono saraakiisha booliska ee u ogolaaday taageerayaasha Mr. Bolsonaro inay si xoog ah u galaan dhismaha horaantii bishan cilmi baarayaal u dhashay dalka Britain ayaa sheegay in ilaalinta caafimaadka maskaxda ee da'da dhexe ay yareyn karto khatarta ah inay qofka ku dhacaan xanuunada dhimirka ee uu ka mid yahay cantatabku waxay dadka ku boorinayaan inay seexdaan hurdo ku filan joojiyaan cabidda sigaarka iyo inay ku dadaalaan firfircoonida dhanka jirka maskaxda iyo inay ku dadaalaan dhexgalka bulshada ugu dambeyntiina haweeneydii ugu da'da weyneyd caalamka oo ahayd mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya kaniisadaha ayaa ku geeriyootay da'da 118 sano jir Lucille Randon oo loo yaqiinay magaca Sista Andre ayaa ku dhalatay koonfurta dalka Faransiiska sanadku markuu ahaa 1904 warkii caalamku waa idin wanaaga intaas aad u mahadsan tahay Axmed Yuusuf Cadceed ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobada ugu door karnaa inuu la socodsiinay dhegeystayaal u jeergarooba qaybaha kale ee barnaamijka waa tahay markana aynu ku bilownay waxa maalintii labaad galaya shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Baydhabo halkaas oo shacabka ku nool ay sheegayaan inay ku rajo weyn in shirkaasi uu guuleysto xafladdii furitaanka shirka ee galinkii dambe ee shalay ayay mas-uuliyiinta hadalladooda diiradda waxay ku saareen sida lagu baahan yahay in si nabada loogu gudbo khilaafyada jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in aanan qofna loo caburin karin aragtidiisa siyaasadeed ee uu aaminsan yahay lagana soo gudbay waqtigii qori lagu raadin jiray xilka Baydhabo ama dowladda koonfur galbeed iyo deegaanka koonfur galbeed waa laga wada hadlay oo madaxweyne Cabdiraxmaan waa tilmaamay guddigan hadda waa tilmaamay anigana dhowr mar hore waa idin maanta inaan ku celiyaan rabaa Soomaali haddaan nahay Soomaali meel kasta ugu noolaanayna hal cadow waan qabnaa hal cadow midna midabaad ma qabno halka cadowuhu qabna markaas khawaarijta waa soddon iyo laba sano ka bacdi mashaakilaadkeenna inaan qoray ku xalinno oo ama midkii awooddii iyo dowladnimadii haystaa ahayd oo mushkiladaha dadka kasoo dhex muuqdaan oo qori ku xalin karta
أما كي كل أو كسور ديدا أما ربي إنه أصلح فرادة يحكم كي ماذا أو قرق بادي وعي أرغم أن غفنا عن قبنا ماشي قمان سنوى نقنا سيدي إذا باو عربا بقول بركو بقول في عم ورالا ضد ورالا وإهلا ومعان كورا وحيا إذا حمرين وايد عارب ناسيدا أو بدون الشيغي قوشان ما أنتوا فرطان كيدي لغب الله ببري بك دعي يوحي دك كالجاري قلب جودة يا لغب الله وضي هاشي اني دقن كأوحاس كحل ديرا وخبرة عيوة نوجودا تاسا كداوبينا تاس مركان كداوبينا كبعد يعني لنا حلم أو ميزان أمسكو بحرية قالوا كل روحي حلم داس نفسه سكفرين حلم داس معال دها شغي على دها شغي وحي دعي وحارنا وحكى عن كذا البلد كان ضدك غريتان كيسة يحب يدودة مرنا ملقا برماس كريكا ويد قولك ويد سفرك ويد إماتك حقوق وأساسية أو دستور إلهي وبنانتها وحار ربن من قولي وطوطاي وكيكا ديلا ديلا سوا يعني بكا ديلا ما ممكن يدوري لمدى يوادونا dankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abd al-aziz xasan maxamed laftagareen ayaa isna arabka ku adkeeyay sida lagu baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo amaanka deegaanka waqti badan aan la isaga lumin waxaan dan ugu jirin dadka maamulkaasi maanta oo shirkii oo mutadii oo xabsi aanu dhan ku jirin mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo baxa aan helin tax kale oo kale taasi ka mid ah qof kasta oo mas'uul wixii uu rabo keexin kaayo كان حيني وحمل صوريك سعرته الأمني وحمل كان مسؤولي سرحان وعيد